يا حق سيئي دادك مساكين تا تدح المليان وقبل كان بنادر دقن دولة فدرال كان لابد اكس كنترول دولة كاة إلا يترى وعشورة ولي بيسو سير سوق بكارا متاقي كان حمر وينا متاقي سوق حولها متاقي عيالش بيا متاقي متاقي سوق مدينة متاقي كاران متاقي سوق بعاد متاقي سيناء متاقي ما يقعنا نوشي حالة كجور حتى ودن كان مبارلمان كان شرعي قدجيو مسوسيرا سيحة رايو شرعي وصوصارا سوح مركو سوقعو تليعي إذا نهبينك سيحة سوح يوصوكعا شرعي وصوصارا حلوانا ذو الحقم تاي بارلمان كان شروع ما يقعد بس كودجيو mas qof kasta wixii ay adartay guriga ay leedahay waaye way soo fikiray wixii soo fikirtay soo sheegay asaana waxba laga waydiin qarixi oo kuliyada gaalisiyad aan ka jawaabin tii oo isbitaalka xoog aan ka jawaabin tii galcad aan ka jawaabin xoos weyn aan ka jawaabin ajinta ku soo noqon baarlamaanka kasta muhiim ah waa ka hadli doona wax kasta muhiim ah oo shacabkani waa ka hadli doona rag ajinta ku soo laabo ajinta ku soo laabo dhammaan gudoomiye ajinta iyo wax waa isku xiran yiin ana xilbaara waxa xaq u leh marka meeshaan imaado wax alaal wixii aragtideyda iyo waxa dadka aan matalo iyo Soomaalida dhibaayo inaan ka hadlo lacag inaan loo haynin waa loo ogyahay laakiin lacagta sida loogu raadinayo maba aha sida saxda waa miisaaniyadu ku jirtee waxa loogu raadinayo waxa waa sidii daraad uu wasiirka maaliyaddu uu ka sheegay saxaafadda uu lahaa EPC gaal canshuur ah oo kale horta waddankan ma baarlamaanka sharciga dejiyo mise wasiiraha seexanayo sharci uu soo saaraa subax markuu soo kaco taliyo ciidana habeenka seexay subaxii uu soo kaca sharci uu soo saara xilbanaadu waxay qabtaa baarlamaanka shuruucdu ma ayaga dadku u dejiyo mas qof kasta wixii ay adartay guriga ay leedahay waaye way soo fikiray wixii soo fikirtay soo sheegay hadii la canjuura EPC horta waa in sharci la keenaa baarlamaanka la keenaa xilbanaada shacabku matalo oo golaadaan madaxweynuhu saxiixo faafin rasmi ah lagu soo saaro kabacdi wax la canjuuro mid kale yaa xaq u siiyay dadka masaakiinta 3 milyan oo gobolka Banaadir degan dowladda federaalka labada ekis control dowladda ka ah inay tira waa canshuura waligiis wasiirku suuq bakaara ma tagay kan xamar weyna ma tagay suuq xoolaha ma tagay ceelash biyaha ma tagay ma tagay suuq madiina ma tagay kaaraan ma tagay suuq bacaad ma tagay siinaay ma tagay ma yaqaanaa noloshii xaaladda ka jirto marka EPC la canshuuraayo wadamada uu soo qaatay for example-ka lacag kaashay leeyihiin dadkooda masaakiinta oo lacagtaas kaashka ay isticmaalaan waxa la canshuuro EPC gaar waxa way dadka u gaarto lacagteeda oo EPC ga isticmaalayaan ma ahana noloshooda dhan dadka waxay ku xiran tahay EPC ga nin gaar gacan riixay oo $3 soo qaatay markii la dhaho marka naagta u tuurto 10 senti ka go'eys marka bari soo gaadatana 10 ka go'eys marka caloolay gaadatana 10 ka go'eys maxaa haraaya waa inuu dhinto oo iskoori maad mid kale salaam barga iyo shirkadaha loo yeeray lacagta ma laha lacagta shacabka Soomaaliyeed iskale qof kastana inta tagto ee boqolkeeda dollar ka soo baxsay waxay ku qasban tahay inay $2 wax ku gadato $98 loo celiyo haddii waddanka Mareykanka uu yahay lacagtaas sarifka oo dollarka la helayo EPC waa la canshuuri karaa sax waay oo la helayo konton 20-30 hal ilaa wixii ka yar waa la canshuuri karaa EPC ga laakiin ayadoo lacag kaashan la helin EPC yaa la canshuuraa horta waa riyo dadkan Soomaaliyeed kuwa Kenya kama aqli yar horta oo canshuuraha beenta loo soo fikiraayo waxaan si gooni ula hadlaa xildhibaanada 61 oo aan waan ka mitalo gobolka Banaadir iyo dadka degan isla haysiiyo xildhibaanimo waxa u tihiin in shacabka maali ilaahay keenay loo soo fakaro lacag in la saaro oo adinku lacagahaas wax yar oo sandareeraal idinka siiyo ee aad ku faraxsan tihiin ee leedii madaxweynaha sureernahay ra-iisul wasaaraha asaxiibna war waxaas maaha wixii loo soo doono waxaa la idinka rabaa waxa waddankan ka jiro si sax ah inaad uga hadashiin oo runta aad sheegtiin oo ilaahay aad ka cabsootiin maaliyadda waddanka heer waxay maray wasaaradda maaliyadda $20 tasdiiq qaadi jiray xafiis niman inta looga furay ay $70 ku qaadayaan ay $20 wasaaradda loo diray konton ay jeebkooda gashayaan waa faraxsan yihiin ma og wax dhibaato ka jiro masaakiina maalinta subax inta baxday dhar yaa u dhaqaa islaan dhahayso ah subaxii $2 $3 soo helay $3 maal canshuura salaam bangi iyo hormuud iyo shalay waa la xiray waxaa la saaray dhibaato lagu sameeyey hadda waa tukal oo labaad duulaan cusub waay oo kale duulaankaas cusub dadka Soomaaliyeed way ku baraarugsan yihiin shacabkan gobolka Banaadir oo masaakiinta oo 3 milyan cidday doonaan Soomaaliha ka ahaadaane waxaas loo soo fakaraayo oo lacagaha looga qaadaayo ha laga dhaafo waa dad wadaniyad ah oo Soomaaliya oo wadaninimada gacal oo dadka Soomaaliya isugu mid yihiin dowladnimada gacal waa dad masaakiin oo diintana gacal laba waxaa loo soo qaataa shaati mar waxaa loogu soo buuxsadaa calanka Soomaaliya iyo addiction falaaroon leh markay maqlaan waxaad roohayaa
مروح على ساق على مين توحيد كبوسية لا إله إلا الله وسقرا وحاصرنا وشعر إسبار الله سميه ومعلم بمد مركي فهمانه حلو صدام مد كله ساقشته ورلاه إنتاك عبد ستين مالية دي ميزانية وحاس وحكون رجال جري وطن كان برلمان كان وحال الله فاي جود مالية دي وسير كمالية دويرو وسير كدفاع عشان أو كله إنه يرو وسير كعشان نجا إسكوب ملاه إنه يه وسير كورفاسنتا حلوان البرلمان كعاي عاي مالدي يلي أصدقنا جواب كبحل هشيسكي وتبي لسه قال أفر الواتك ديسمبر أو هردا أو هاي يقول حركة هشير بياناتك أو مصب بيجي صحيحة كرهي أو كلية جالسيات أنا كجوابي تي أو إسبتال كحوق أنا كجوابي كي قال عاد أنا كجوابي كل ما أسوي أنا كجوابي أنت أقصون الله برلمان كاستم مهمة وكهل دونا وكاستم مهمة وشيء أبكني وكهل دونا لكن أنت أقصون الله أبو أنت أقصون الله أبو جمال ماتن قدومي يا جنداي وحوا سفرين أنا حلبارة وححق الله مركا ماشى أنا بابو وحلا لوجه أرسيده لي واحد دبك أن متلو إيو سومالي لا نباي إنا كام وكهل دينا ماشى دبك كعبرسه أجنتا كهذا أجنتا وابا يه أجنتا كهذا هنزل سومالي يه أبا بادي يه دبك أنت أجنتا ما ها أجنتا وابا أنا قرية هاي وعدي هاي فورم حتى وهري ويني دوت كلا إنه مفرنا أجنتا ما قرن كي هري لو أسعي كهذا الكاس وكاد جدولي وحاجرو وسارة أربعة جودة وحلا ليه وحلا هلا على الشباب شلون نحويله وحويت كده هلا ما هلا حتى نليس كي وسير قدر لو هذا يرجل سارة وحلا صار سارة وسير كوح برشاد إيوه حفيز كرجل سارة هذا يعني لو بقى لو كنت قف على على إنفتاشي وعلى قريحة وروح على دول النمى ما هو ولا على يالا دول النمى ولا يقانا دول النمى هلا كشقيه قفنا أنت سياحة ضدك يا أسوف كريم شرعي عم بعلمك على صامر سين شرعي ما هي ألا سرطة بدن موشنا القرى وابل سعليا حالو سوق تطوغا شرعي جرو شرعي حراسات تصورة وردك اللي كاسا لوافجها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته انترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر وحواري سوية هي 14 ميجا بايت بير سكن أين لسعودان رسيف رأي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو كهذا البلاشة